سيدي أيو مدحوينها عصوبة لدورتي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو حكومة دي ساوقو قيبين دونا بيالها سومالي لان وحسيوين إشا اللوغو هيات الضباطة دي وقودن بيسي حكومة دي عصوب تلادا لوريقي دونتا سومالي لان تاسيو وقعانتاكو هيو مدحوينها لدورتي لوان عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو وحنا إسكي إيقاية بيالها سومالي لان هل كديقا مدى قاركود ناها الله فيلا أيو inay heli doonaan sidkii ay ka heli jireen xukuumadii hore mid ka yar hadaba warbaahinta xogaal u baaris iyo dabagal dheeraad ah sameysay lana socota liiska golaha wasiirada iyo xukuumada cusub ee uu soo magacaabi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa waxa ay soo ogaatay sida ay u kala heli doonaan qabaailka Soomaaliland waxaan aynu ku falaqeynaynaa warbixinteena shacabka reer Soomaaliland ayaa 13 November waxa ay go'aamiyeen 2024 inu noqdo madaxweynaha shanta sanadood majaraha uu qaban doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyadoo la filayo inuu soo magacaabi doono xukuumad magweyn oo majaraha uu qabato Soomaaliland kalena wareegta tan hadda si nabadgelyeynaysa waxana ay dhamaan bacuqaasha madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu isha ku hayaan qalinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyo sida uu xuquuq qaybin doono qabiilada Soomaaliland mucaaradka iyo muhaafidka ayaa waxa uu sheegay maalintii la doortay ee ugu guuleystay doorashada inay u sinaan doonaan Soomaaliland ay wada guuleysatay taasi micnaheeda ayaa ah inuu si siman wax ugu qaybin doono dhammaan dadka reer Soomaaliland inkastoo ay jireen liiskan aynu haatan hayno deegaano sid bursi uu ka muuqdo oo helay saami dheeraada hase yeeshee ila wareediyada ay warbaahinta xogaal helayso ayaa sheegaya deegaanka koobaad ee heli doona afar wasiir ayaa ah beelaha habar jeclo kuwaasi oo ugu soo shanayn doono xilka miisaanka weyn ee taliyaha ciidanka militariga Soomaaliland deegaankan ayaa xukuumadan cusub afartan wasiir iyo taliyaha ciidanka ay ku mideli doonaan xilalka sare iyadoo ila wareediyadu ay sheegayaan in gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu gacanta ku hayo sidii uu soo xuli lahaa xubnihii buuxin lahaa boosaska uga bannaan xukuumaddan lambar 2 beelaha garxijis oo haatan la wareegay majaraha iyo maamulka Soomaaliland oo uu madaxweynuhu ka soo jeedo ayaa ila wareediyadu sheegayaan inay iska hufayaan ama se iska ururinayaan inay xilal badan qaataan iyadoo si weyn loogu xameen jiray inay isku koobeen xisbiga wadani oo ay majaraha u hayeen tan iyo 2012kii hase yeeshee haatan sawirka ka duwan ayay doonayaan inuu soo baxo madax dhaqameedka deegaamadan ee mustanbeedka uu ahaa xisbiga wadani sida weynna ugu ololeyn jiray dhinaca siyaasadda oo la kulmay madaxweynaha cusub ayaa ila wareediyo ay xogogaal helaysaa waxa ay sheegayaan inay u soo bandhigeen wax xilal ah inaan u magacaabin marka laga reebo saddex wasiir beelaha garxijis maadaama uu isagu madaxweyne yahay hase yeeshee xukuumadiisa uu qaybiyo qabiilada kale ee Soomaaliland beelaha iminka ka sii degaya xilka ah ee uu ka soo jeedo madaxweyne biixii Habarowal ayaa ila wareediyadu sheegayaan inay heli doonaan afar wasiir inkastoo ay warar kala duwan ka soo baxayaan oo ay xogaha qaarkood sheegayaan saddex wasiir inay heli doonaan iyo mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka hase yeeshee warkii ugu dambeeyay ee xogaal xishay ayaa sheegaya in ay heli doonaan afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro beelaha samaroon ayaa ka heli doona saddex wasiir waxaana ay halgan muuqda ka soo qaateen guusha uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ku soo gaaray madaxtinimada Soomaaliland saddexda wasiir waxaa ka saami qaadan doona xisbiga ka ah oo isaguna isbaahaysiga heshiis kula jiray ah dhinaca xukuumadda in la qaybsado beelaha harti ayaa iyaguna waxa ay ka heli doonaan xukuumaddan cusub saddex wasiir kuwaasi oo ka soo kala jeeda warsangeli iyo rulbaxante bariga sanaagi iyo bariga sool oo ay xiisadoodu taagan tahay ilaa iyo haatan uuna ka babanayo calanka buluugga ah ayaa la filayaa inay xukuumaddani bedeli doonto qorshihii lagula macaamili jiray iyadoo ay ku mideli doonaan saddex siyaasi oo saameyn ku leh deegaamadooda waxna ka bedeli kara sida ay haatan wax u yaaliin haddaba waxaa xukuumadda tan ku cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro deegaamo aan heli jirin xilal wasiir ah ayaa ila wareediyadu ay sheegayaan inuu qalinka madaxweynuhu siin doono wasiirro kala duwan
waxana deegaamadaasi kamid ah madegaan akisheeyo ayu kuwaasi oo xilal wasiirku xigeen uu xil jiray inkastoo saluug uu ka muuqan karo qaabka uu qalinkani u dhigay golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo qiyaas ahaan 20 wasiir ka koobnaan doona ayaa hadana sida uu deeqsiyay beelaha Soomaaliland ay haatan u muuqataa qorshe sargoon oo xukuumadda tani ay ku hana qaadi karto beelaha gabooyi ayaa iyaguna ka mid ah deegaamada aan hore u heli jirin xilal wasiir oo haatan wasiirka loo magacaabi doono warbaahinta xuquuqaha loo si gaar ah ula socota dhaqdhaqaaqyada qalinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro xubnaha uu soo magacaabay ilaa iyo haatan liiska ku jira iyo kuwa iska waayay ayaa warbixinaheena dambe waxa aynu ku falaqayn doonaa liiska wasaaradaha la soo kordhin doono ee haatan aan jirin oo ay xukuumadani gaar la noqon doonto iyo xubnaha ka soo muuqan waayay xukuumadda ugu horeysay oo majara u qabanayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro